خوي مريم عبد الله حسن أيام مدة 6 سنة وحيلة تعالى سي حالة عافيمات اي ويل كيدا ويل كاس ومدين كوغودة بيوغا اي شاكتي هو يداني إن أي كوهي سي عسبتال كمغالة عيريقابو يدو شاكتي إن دور تيرو هرانا لخاتير كويا لا دلك كوديسة اي وغي سي بالسي اي وحبك قمان كريوايين هو يدن وتلفيشة كساب تيفي يدا يا ويل كيدا حانوسا وكوبوغ داي عسبتال كوغودة عيريقابو waxaa ummada islaamka iyo muxsiniinta ay ka codsatay iyo cid kasta oo xaalka inakeeda wax ka qaban karta inay ku soo taageeraan dhaqtar caafimaad oo dalka dibadiisa si xaaladda wiilkeeda wax looga qabto walaalayaal ka cabanaya inankaas in badan iga xanuunsanay hadda 8 sano buu saahaa inta waan xidhay awayaan wax caafimaadana uu soo kordhayaan ma jiro hooyadiisaanahay marka wax rabaa inaan hadda ilaahay waxaan dhaqtar ku geeyay hanti waan waayay marka ilaahay baad caawin ma leh wax raba wax ila caawima oo waxaan dhaqtar ku geeyay maxay xiteenay dem aan igala caawima iyo waxaan deeq wuxuu cuno iyo waxaan deeq ku daryeelo waxaan u siiyo waxa weeyaan weelmaha yar aa aragtaan halka waxaan kugu dhigay fawaartan awoodiisa iyo sidoo yahay dadis waa 13 jir magaciisa axmed jaamac ali ciise baa la dhahaa waxa weeyaan dabaal inta staasan ka cabanaya waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay waxaan kugu dhigi ay igu caawiyaan ilmaha yar ee saasa way arkaan waxa weeyaan lambarkaygu waa 421795 masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121